iyadoo muddooyinka ugu dambeeyey uu ka jiray magaalada Boorama cabasho xoogan oo dhinaca shidaalka gaadiidku ay isticmaalaan ah shidaalkan oo noociisu yahay baatroolka ayaa waxa uu sababay in gabi ahaanba inta badan gaadiidka Boorama la geeyo goobaha lagu hagaajiyo gaar ahaan geerashyada kuwaasi oo loo sababaynayo shidaalkaasi oo sidiisi hore aanan ahayn isla markaasina ay ka buuxdo xabag walow dadka qaar ay sheegayaan in shidaalkani uu yahay mid lasoo foojari gareeyey waa kuwan bulshada ku dhaqan magaalada Boorama gaar ahaan wadayaasha baabuurka oo cabashadoodaasi u faahfaahiyey telefishinka Kalsan TV waxaana ay yidhaahdeen kuwa kale oo dhan xashiishii biyo lagu tagay baabuurtii baa nagu wada xumaatay lacag baa geeskii laga wada qaadaya horta shaalka waxa nagu wareeriyey waana ku dhibannay baabuurkii gibkiisii baa shikad iyo dhib uunbu lagu haystaa markaan dhaqaaqlo shidaalkaasi waxaan leenahay dowladdani ha baadho iyada waxaan xuna loo keentay waxaan salaamayaa madaxweynaha madaxweynahaygii qaaliga ahe inaan u cadeeyey ee muuse biixi cabdi in badan waan u mahadcelinayaa maadaama aan ku guulaysan xilkii haddana waxaan noolaga baahan yahay ijaalo madaxweyne in aad xilkaaga si caadiya u gudato beriis ekisbaayar kol noola keeno kol shidaal ekisbaayar la keeno kol dawo tayadeedu xun tahay yaa oo kun imbisiliin haddaad cunto meeshii shan xaboo imbisiliin marka hore aad ku bogsanaysa kun haddaad cuntana kuma bogsanaysa beriis bilaa tayaa oo afdheer iyo balaayo ku jiro ekisbaayar cabitaan ekisbaayar hawshi way badan tahay dadkan qofkii sharci darro ku dhinta ee musuqmaasuq xagga in caafimaad darrada iyo wax walba ku dhinta ilaahay adigu wax kaa weydiinaya madaxweyne hawl weyn baa madax ku qaadatay dadka carasiirta ee baktiga yibiriya laga qabo cabasho xagga shidaalka oo isoo tarayso iyo in badan oo wada geelsh gashay oo ka cabaray shidaal biyo ku jiray shidaal xabag ku jirtay waxyaabo badan baa laysla dhaacmaraya gaadhigio markaas shidaal kaalinta kaga shubato in yar kadib la warki ma qaadanay gaadhigii isbaktiinaya hadduu isbaktiinaa soo jiidna geerashkii markaad keento geerashkii kadib wuxuu ku leeyahay batroolkiibaa gaaday waalashii iyo jigtaradii makiinad kala doona makiinadii kale dadkii lacagtii ma awoodnaba $200 bay makiinadii noqotaa $800 baa la siiyaa haafijinka $400 baa kuu geysanaysa $800 oo makiinada $5 shan litir oo kaga shubato batrool kadib kaalmahaas aanu ka cabanaynaa geesta kale si aanu arrintani u soo xaqiijino waxa ka jira ayaa waxaanu wax ka weydiinay farsamayaqaaniinta ku shaqaysta geerashada gaadiidka lagu hagaajiyo gaar ahaan geeraska cabdikayd oo xilligaasi ku sugnaa injineer muxiyadiin injineer cabdikayd oo ah farsamayaqaanada magaalada Boorama gaar ahaan baabuurta ku shaqeeya baasiinka waxaana uu yidhi kaasoo injektaradii laynaya oo xamag leh kadibna wuxuu samaynayaa dhaamajgula waalashii buu xamag fadhiisinaya ciladan markaa waa cilad shidaalku wato weeyaan oo waa halis weyn ilaa imkay gaadiidkii soo gaaritana way badan ilaa ma dhowr iyo laatan gaadhi weeyaan waad yaabaysaa taa siduu galayo injektariskii iyo waalashii oo dhanba dhaamaj buu ku samaynaya gaadiidley badan oo kuwan aan ka shaqaynayna dhibaatadaas ku wada dhacdayba waa kan madiinada jooga waati aad bay ugu wada cabanayaan baabuurka dalka waxaan lay aad laab ha loo saaro ha laynaga baaro baalka xamagtiisa iyo waxaa laynaga kala reebo mar kale qaar ka mid ah wadayaasha baabuurta ayaa iyagu sheegay kaliya kaalinta qudhahaate ee ay ku kalsoon yihiin waqtigani ee ilaa hadda aanay jirin shidaal xun oo ay ka iibisay in ay tahay kaalinta Al-Madina Fuel Station waxaana ay yidhaahdeen waxaan kaalinta Al-Madina oo shidaalkaygu sax yahay kaalinta qudhahaate sababu kaalinta Al-Madina Fuel Station ayaanu ka helnay qaar ka mid a dhallinyarada ka shaqaysta kaalmaha shidaalka lagu iibiyo ayaa waxay yidhaahdeen beryahan dambe waxaa jiray magaalada Boorama guudahaan waxaa laga dareemay shidaal xun oo soo galay oo islamarkaasna soobay in gaadiidkii gebi ahaanba ay la dhigo geerashada iyagoo xumaaday oo cilada la yimiday marka war kaalintiina maxaad dareenteen wallaahi anagu weli waxma dareemin shidaalka xunna waxaa kaa barbaruu ka yimiday anaguna waxba u doonan oo kaayagii kaydkii hore haysanna ayaan jiguuti u doonanay shidaalkaygii dambana weli ma jiraa wax shidaal xun oo inagiina soo maray maayo weli waxma haynaano
sikastaba ha ahaatee shidaal xumadani soo wajahday guud ahaan Soomaaliland gaar ahaan magaalada Buurmey caasimadda labaad ee Soomaaliland ayaa ah mid dadka ku riday dhaqaale burburkii ugu weynaa waxaana xusid mudan in gaadiid badan ilaa hadda ay yaalaan geerashada kala duwan ee magaalada Buurmey maxamed Cabdullaahi Dabshid kalsan TV magaalada Buurmey